كلنا oo هامير soo قبقابين أروينها هويان كي دورة دورة دبتنا حارنتي سقبل كسناك أي واحد هاد مناسبة لغو حصيون مناسبة ما أنت هويان كي عالم كوكب أجنس ده دمارسو وحنا وورين تكسو قب قلي قدام يها دقمة برن قدام يكو عيان كي يولي بقدام يسلا أروك هاد دورة قبل كسناك فاضم أحمد صالح سيدو كلا وحنا كسو قب قلي هويان كي كليمي تورين كي مغارين كهوسي ما دا مغارة برن قبل كسناك munaasabadan ayaa intay socotay waxaa in badan laga hadlay xaqooqda haweenka ku leeyihiin bulshada dhexdeeda waxaana halkaas ugu horeentii ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka maalintan jeedooyin badan bay xambaarsan tahay runtii sida hadda culimad gaadhaysay waa maalin waxa kalifay in la sameeyo maalinta taadiye badan oo haweenka lagu lako ama lagu sameeyo gobolada Puntland aan dhamaa waa laga sameeyay ama waa laga sameynayaa waxa munaasabadan qabtay oo yani dhigri galiyay in la qabto ururka haweenka Puntland aad baan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha ururka haweenka Puntland oo iyagu aad noogu dhigri galisay inaan munaasabadan qabanno waana salaamaynaa anigoo idinka idinka wakiila iyo aniga iska wakiila waan salaam baan halka uga tabinaynaa xafiiska ururka haweenka garoowe ee gudoomiyaha khatro cidii kale oo suurtagelisay ama ka kaalmaysay in xafladan la qabto aad baan salaamaynaa qiimaha qoya leedahay ama gabadhi leedahay wax aynu koobi karno maaha wax la noo tilmaami karana maaha waxay u baahan tahay marka maalintan oo kale marka loo asteeyey inaynu ka sheekeyno oo qof walba inta uu ka garanayo uu ka sheego in marka inay ka qayb galaan arrimaha bulshada oo siyaasadda ka qayb galaan maadaama bulshada inta ugu badan ama maxaa ku dhahdayay mas'uuliyadda ugu badan ee bulshada dhexdeeda ay hayaan ay hooyadu hayso ama gabadhu hayso inay ka soo qayb galaan inay wax bartaan in caafimaadkeeda la ilaaliyo oo daryeelkeeda si fiican loo ogto gabdhaha mowlaha ahee la wanaajiyo saaxiibtinimadooda iyo macrifadooda iyo wax wanaagooda wax walbana diinteenneenno caddaysay iyada u baahan inaynu baro lo turistaagno qofka muslimka ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo inagu xubin waaxid aynu nahay xubintaas waa xubin muslimnimo la yidhaahdo waa xubinta qaalib oo ilaahay na siiyey waa xubinta aynu ku gelino insha allahu tacaala ilaahay saan ka rajaynayno jannada aynu ku geli doono oo gabdhuhuna ay ku noqon doonaan xoolo lucid ay ku noqon doonaan odayaashuna iyaguna iska ficnaan doonaan dhammaan gabdhaha inta aynu lahay oo seer sanaaga inaynu ku tashanno waa maqlaysaan in la yara isku tashar intaynu reer Puntland raggu waa gaaro hadda waa rag dumar ahaan inaynu isku tashanno oo awooddeenna wixii aynu heblo aynu kaga qayb galno wadada iyo jaamacadda baa u ah masiix caruur wixii inaka dambeeya inagu waa yeel beennahay beer waqti la gaarayo ilaahay baa halka dumarku uu kaga jiro kaalinta islaamka kaga jiro waa kaalin aad u gaar ah nabiyadii calayhi salaatu wasalaam baa ka maarni waayey waa dhigga dhiggiisa weeye ilaahay meel fiican buu saar diinta muslimka ilaahay meel fiican buu ka saar intaas horta waa intaa ta kale inaynu diinta muslimka ku dhaqanno waa wax aad u qaaliya oo aynu qof waliba uniyadda geliyo oo wax goldaroole layna kaga heli aynu marro ma fiican waa maxamed xusayd SBC baran